شعب كصوماليات مر والبوح إن جس وعيان شقادة عصبي كقب صومي يقولها لقى جاري يهاب بحالة دميشة مريس أيضا كحوق دل كصوماليات معلمه لصور دافي وحوقات وجوه ولنا إنه خوارجته جارسيو ربع شعات وين ديار جرو دير كدب وحا حول قلو تلان تالي آي كسعدان شرع لدى الدحي قل قدود يو جبوينك سيدا الله سعطان جوهر يو مغدشو وددا اسكو حرتا وحا كسعدان نظيفين لغا نظيفين آيو خوارجتا سيان مردن بي اي سان قردي باتينين شعب كودوينك اسكو سفرايا يو ددك بيرلي دي روكا جوغا مدلبا مالنا ايون هولغالكاسي سودا سيدو كالي جلجدود وها كاسودو دغال خوارجتا لولنجرو ولوغان نديفينايو بولكا هودكا اي خوارجتو كلو مالي سانيس لبدي مالنا ونصور دافي وها كدا اي دغالا ادو قرار وخوارجتو لباتوين لو غارسيي وطوس اها قارنا عركا اها حالي اودن بيسي وهي خوارجتو كوايين إن كبدن بغل أسكري وخوارجة إن كبدن وي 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 كل دعوة عنتي وحن رجينا يا إن نقول كاسي مردم به أي سنقص ولا بندونين جودهان دجالك واسيس عندنا ندي في تيسة مع المهصوص عندنا وركلو كسي فرحت بدن أياد مغلي دونتان هدي إلهي رهن دمان قبلة دالك أي دم الحيوك دالك صومالي دو جوجا وحيكوه لينين إن أي hol gal sameeyaan dhamaan maamul goboleedana arinka way u simay yihiin haday koofur galbeed tahay haday hirshabeelad tahay haday galmudug tahay iyo dhamaan nawaaxiga magaalada muqdisho shaqooyinka ka socda intaba in xaaladda atmis oo shacabka Soomaaliyeed ay dhameysha ay marayso ayaan rabaa inaan aydan kalimad ka yiraahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wajigiisa dhaxaad uu dhameeyay gudahan aqmis in ka badan 27 goobood ayaa laga la wareegay in intaas la mid ahna ilaa 2024 ta waa la dhameystirayaa oo saddex bilood ay ka dhiman tahay oo uu mishinku ku eegayay 2024 ta badan oo qabi kartaa waxa kamida mishinkaas iyo siduu noqon doono waa la socotiin mishinka magaciisi waa la bixiyay ee uu Soomaaliye yiraahdo waxaan wali socdo arimihii farsamo ee lagu dhameystiri lahaa mishinkaas wada hadalkaasna wuxuu noo socdaa anaga iyo African Union iyo United Nations iyo hay'adahii kaalmeen lahaa mishinkaas waxa doodi ka taagneed oo sidiina ay u taagan tahay dawladda Ethiopia oo aad la socotiin hadii aysan ka laabanin heshiis beenaadkii ay qarankeeni iyo badeena ay ku damacday inaysan ka mid ahaan doonin mishinkaasi hadii Ilaahay yiraahdo oo ay dawlado kale ay maaragta booskaasi ay buuxin doonaan sidoo kale iyadoo laga duulayo fulinta heshiiskii difaac iyo dhaqaale ee dawladda walaalaha nahay ee Turkiga aan la galnay February sanadkan hadda aan ku jirno waxa magaalada Istanbul kasoo dhaqaaqaya maanta raxan ciidanka badda ee Turkiga ah oo maaragta galbinaya sidoo kale markab aad muhiim u ah ummada Soomaaliyeed oo baari doona shidaalka dalkan ayaa maaragta waxaan marti geli doonaa bishan hadda aan ku jirno gudaheeda baddeena Soomaaliyeed aan ku marti gelin doonaa waxaana ka mid yahay fulinta heshiiskii difaac iyo dhaqaale ee dalka Turkiga aan la galnay waxa farxad noo ah in fulintiisa inteedii ugu muhiimsanayd ay dhaqan galeyso badda Soomaaliyeedna guud ahaan amnigeedii maaragta kaalintooda ka geysan doonaan fulinta arrimaha dhaqaalaha ah aan ka wada heshiinayna ay wax ka fulin doonaan dadka Soomaaliyeedna hawshii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan qaaday maalmihii wacnaa way soo socdaan qaybtii ugu muhiimsanayd ay bilaaban doonto hadii Ilaahay yiraahdo